او جعل او ان اون اي لها جعل كهيسو فرتيس هاسي ما هبري بو وحيدي ما هبري بو وحيدي dad kan wax ka tabanayeen ku jira laakiin danta waxa ku jirta dalka ku jirta musahal la toorto wax weyn ta ka fulinaya danta ka ino fulinaya un maanta aanu doorano laakiin jacayl yeenan iyo ma jacliyo waan jacelahay inaan ku dooran dan in ay maanta danteena tahay inuu muuse biixi abdi xildiid uu soo noqdo waligay lama shaqayn waxa kale oo aan rabaa inaan mid ka yiraahdo doorashooyin baa inagu soo socda aad iyo aad u weyn waxaan qabaa oo aan la wadaagayaa ummadda Soomaaliland in ay maanta danteena tahay inuu Muuse Biixi Cabdi Xildiid uu soo noqdo waligay lama shaqayn waligay man arag uma tegin intaasna magaaladan joogay run ahaantii waxaana ka mid ah dadkii ka soo horjeeday xisbiga ucud ku jiray waana ka soo horjeeday dadkii wax dhexday baana ka mid ah laakiin danta maanta aanu joogno ummadda Soomaaliyeed ummadda Soomaaliland iyo ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Itoobiya iyo ummadda reer Yurub iyo reer Galbeed oo dhan dantoodu waxay ku jirtaa inuu Muuse mar labaad soo noqdo maaha jacayl aan jecelahay oo aan doonayo jacayl aan Muuse aan jecelahay maaha laakiin waa danta qaranka Soomaaliland ayaa maanta danteedu taa ku jirtaa nin kastoo dalkan eegaya oo jecel oo in uu ay lahaa jecel ka hayso fartiisa haasiyo maaha beri buu wixidiidi maaha beri buu wixidiidi dadkan wax ka tabanayeen ku jira laakiin danta waxa ku jirta dalka ku jirta Muuse hal la toorto hal lagu soo celiyo nin kasta waxa uu doonayo halkiisa ugu imanaysa aqoonsigii bay naga xiran oo aan helina waxaan helina hadii ilaahay ku roon yahay waxyaalo fara badan oo qof kasta u baahan yahay helina safaaradii adduunka intaas oo milyan oo safarad ba shaqala loo diraya waxa weyn ta ka fulinaya danta ka ino fulinaya un maanta aanu doorano laakiin jacayl yeenan iyo ma jacliyo waan jecelahay inaan ku doorano intaasna in faraya waa danta qaranka hala doorta Muuse hala ugu celiyo nin jecel iyo inaan jecleynba waa danteeda adduunka oo dhan bay dan u tahay maanta in Muuse uu soo noqdo laakiin inagu ma doonayno dad fadhiid ka dhiga dad meelo kale ina geeya dad meelo kale laga soo abaabulayo dad danta qaranka aan ka shaqaynaynin lama doonayo waxaan idin faraya oo mar labaad idinku celinaya ninkii dalkan iyo dadkan lix jecle kala how soo celi Muuse Biixi fartaadana sii آدي أدوان سلامتكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.